wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa waxa ay daahfurtay mashruuca waxbar carruurta Soomaaliyeed oo ka shaqeyn doona saddex gobol oo Puntland ah oo kala ah Nugaal, Mudug, Karkaar, waxaana fulinaysa hay'adda Microscope. Dhanka kale, mashruuca waxaa maalgelinaysa dowladda Qatar. Daahfurkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, arday, macallimiin iyo qaybo ka mid ah maamulayaasha iskuulada iyo hay'adda mashruuca gacanta ku haysa, hay'adda UN iyo daneeyayaasha kale ee waxbarashada. Hay'adda ayaana horey uga shaqeyn jirtay dalka, waxaana ka faa'iidaysan doona mashruucan 11,000 oo arday. Mashruuca ayaa waxaana xoogga lagu saari doonaa sidii wax loogu bari lahaa ardayda danyarta oo aan awoodin inay la baxaan waxbarashada, sida uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland Maxamed Cali Faarax Farmayeeri. Mashruuca ayaana ka qabsoomi doona gobollo kale oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ayaa ka dhawaajiyay inay jiri doonaan mashaariic kale oo ay gacanta ku hayso wasaaradda waxbarashada Puntland. Waxaana ugu horreyn goobta hadal ka jeediyey madaxa mashruuca Maxamed Cabdi Xaaji, waxaana ka sheekeeyey mashruucan iyo nooca uu yahay iyo waxyaabaha lagu qaban doono. Mashruucan ka hadlayna waa mashruuca lagu magacaabay waxbar carruurta Soomaaliyeed. Waa mashruuc muddo dheer aansan kasoo shaqaynaynay, aan ku guuleysanay in ay Qatar nagu faangareysa. Wasiirka iyo DG-ga sidaan horey ban aan ku kulannay, aan discussion-ka aan ku sameynay, waa mashruuc ah dollar to dollar. Wixii ay donors-ka ay bixisay waxaa la doonayaa in lamid a inay MasterCorp ay iyadana la imaata. Taasna anaka dadaalkii waan sameynay, discussions fara badan aan la wadnaa wasaaradda. Insha Allah waxaan doonaynaa muddada 3 sanana intii ay Qatar ka bixisay donorku bixiye mooyaane inaan in lamida oo 50% aan anakana aan la imaano anakoo MasterCorp. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland Maxamed Cali Faarax ayaa waxa uu isna dhankiisa ka warbixiyey mashruuca, inta arday ka faa'iideysan doonta iyo gobollada uu ka shaqeyn doono iyo qaababka looga faa'iideysan doono. Salaamka bacdi, waxaa guul weyn noo ah marka koowaad inaan dib soo celinay hay'addii la oran jiray MasterCorp oo muddo Qatar ka maqnayd. Waxaan ku dadaalay muddada yareed aan joogay inaan dib usoo celino hay-adda MasterCorp oo muddo hadda ina ka maqnayd, ahaydna hay-ad shaqo badan u qabata dalka, wax badanna ka qabatay. Runtii waan ku faraxsanahay inay nagu soo biirto mar labaad oo ay shaqooyinkeeda bilowdo. Waxaan aad uga mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo hoggaankiisa oo runtii nagu dhiirigeliyay hawshaas inaan tallaabo hore uga qaadno. Marka taas waa guul soo hoyatay deegaanada Puntland inay MasterCorp mar labaad ka shaqo bilowdo oo ay shaqadii dib ugu soo laabato, iyadoo mashruucan iyo mashruuc ka weyn oo hadda soo socda dhowaan bilaabi doonto. Mashruucani sida laydiin sheegay wuxuu ku saabsan yahay in dib loogu soo nooleeyo dadkii ay aafeeyeen abaarihii. Horena aan uga sheegnay inaanu arday badan rabno inaan dib soo celino ilaa 30,000 gaaraysa. 11 ka mid a hadda waa kan mashruuca kan ayaan dib ugu soo celin doonaa oo la rabaa in haddii ilaa hidmo ay iskuulada dib ugu laabtaan, iyadoo loo marayo dariiqooyin kala duwan oo hadda aad arkayseen oo loo sharaxay mashruuca, ama ha ahaato mid iskuulka ka maqan, ama mid da'diisa ka weyn ha ahaado, ama mid ma aragtay dugsi qur-aan dhiganaya ha ahaado oo iskuul iyo qur-aan isku jira ah. Dad badan baan ka wada shaqayn doonaa. Wasaaradda halkan fadhiyo dhan waa naga caawin doonaan. Waxaan xoogga saari doonaa gabdho iyo wiilalba inay ka faa'iidaystaan. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Abshir Abu Yuusuf Ciise ayaa daahfuray mashruuca wasiirka, ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixiyey mashruucan iyo muhiimadda uu leeyahay ardayda Soomaaliyeed. Inta haddaan ka duwo, maanta farxad weyn bay runtii noo tahay inaanu mashruuca kanaanu daahfurro soo dhoweyno MasterCorp. Runtii waxa weeye dadku markuu kula shaqeeyo waad baranaysaa. Qof markaa kugu cusub ama hay-ad kugu cusub iyo hay-ad kula soo shaqaysay dee isku mid maaha. Xoolaha waxaa la yidhahdaa neefkaas waa shiriban yahay, manaha marka hal la iibsanayo kale hal caano badan markay tahay waxaa la yidhahdaa waa shiriban tahay u dhowaan. Marka runtii waxa weeye MasterCorp runtii waxay ka tim waa meel waa hay-ad shiriban weeye. Aad baanu ugu faraxsannahay inay saaxadda runtii ku soo noqoto. Hawlahay maanta fulinaysana waa hawlihii aan u baahnayn.
tiirarka wasaaradda waxbarashada runtii saddex tiir ugu waaweyn baa ugu horeeya. Marka hore sistamku ma u dhisan yahay hay-adda wasaaradda, waa in siyaasadda iyo shuruucda educationku marka hore ay meel taallaa wey. Labada tiir ugu waaweyn waxa weeye tacliinta in la baahiyo oo qof waliba la gaarsiiyo. qaybta labaad mersocobs aad iyo aad bay uga qayb qaadanaysaa runtii mashruuca kan oo wuxuu ku fadhiyaaba weeye. ardada waxaa iskuullada ku jira maahi, waxaa jira wax badan oo iskuullada dibadda ka ah. baahintuna waxa weeye waajib waxay nagu tahay qof kasta inaanu gaarsiino. haddeer ardada baahiyaha gaar kale oo indhoolayaasha iyo dhagoolayaasha oo kale, dee runtii waxa weeye waa dad xaq u leh in wax la baro, maaha qofkaa fiyow keliya in wax baro. Jaamac Ciise Maxamuud, Star TV, Garow.